gudoomiyaha gobolka Soor iyo Bayerka degmada Laascanood ayaa shir jiray ay si wada jir u qabteen ayaa kaga hadleen xaaladda biyo la'aaneed oo ka jirta gobolka Soor iyagoona qeyradhan u diray hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ahba inay si degdeg ah ula soo gaaraan gargaar dadka jiraysan ee xaaladda biyo la'aantu ku saameysay deegaanka ka tirsan gobolka Soor baa heer gobol iyo heer degmo ah baaqaas wuxuu ku wajahaya arrinta duruufaha ka taagan gobolka Soor oo ay ka mid tahay sida ay noogu nahay gobolka roobkii deerta ayaa dhamaaday roobka deertu wuxuu gobolka helay sool ama roob helay 300% wax ku dhow gobolka intii kale waa abaar arrintaa roobku waxay soo dedejisay gobolkii in abaari ku soo degdegto abaartaasoo maanta u badan dhinaca biyaha waxaan rabaa xukuumadda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ay khusayso kuwa hay-adaha caalamiga ah kuwa maxalliga ah injiniska kuwa heer gobol inay maanta xaaladda gobolka Soor tahay xaalad biyo la'aan halkii ugu adkayd ee ka jirto arrimuhu waa kala horreeyaan abaartu waxay ka bilaabatay dhinacii biyaha haddii aan ilaahay raxmaad kale u keenina waxaa muuqanaysa bishan soo socota inay dhacdo abaar rasmi ah laakiin hadda maanta baaqan aanu dareyna waa dhinacii biyaha 560 gobolku waa biyo la'aan meelo colaada u sii raaceen baa jirta oo duruufahaasi la qabaa waxaan rabnaa marka baaqa iyagu maanta heer gobol aniga halkan iyo gudoomiyihii degmada fadhina baaqa aanu maanta dirayna waa mid adag waa mid rasmiya waa mid kaba dambeysa biyo dhaamisku bishan ee dhaaftay ee December buu ka bilowday ugu yaraan 7 dhinac oo ka mid a gobolka Soor maantana waxa ugu badan ee dadka qaarkii halkan ay yimaadeen maanta dadkii waxay soo galeen waxgaradkoodii waayeelkoodii xafiiskiina ugu yimaadeen dhammaantood waxay ka hadlayeen dadku waa biyo meelaha qaarkoodna waa la ogeyn hay-adaha qaar baan la hadal binaamiska wuu gaadhay waxaan rabnaa cid kasta oo biyomiteriga ama bini aadanimada ah xukuumadda guud ahaan gaar ahaan hay-adaha ku shaqaalay sida hay-adda kahortaga masiibooyinka hay-adaha kale caalamiga ah kuwa maxalliga ah cid kasta oo samafal ah haddeer waxaa ka socda meelaha yaryar biyo dhaamis gobolka qaybo ka mid a waxaan se cadaynaynaa bishan inta ka hadhay haddii aan lala soo gaarin in la maqlo war degdega oo ku saabsan dhinaca haraadka iyo biyaha khatar badani oo ka jirta halkan maanta waxaanu ka dareynaa baaq eladhaama oo ku saabsan xaalad biyo la'aaneed oo ka jirta gobolka Soor guud ahaan sida gudoomiyuhu sheegay roobabkii guga iyo roobabkii deerta ka dambeeyey labadiiba gobolka si wacan uguma diyin gobolka 700 uu biyolaa la oran karaa 300 baa biyo haysta marka waxaan u baaqaynaa hay-adaha caalamiga kuwa maxalliga dowladda Soomaaliland wasaaradaha khusayso in sida ugu dhaqsaha badan hawsha biyaha looga gurmado foostada 4 dolar bay maraysaa waad garan kartaa meel 4 dolar foostada mariso haddii bil dambe la sii joogay 10 bay isku taagaysaa marka baaq dheer waxaan ku dareynaa cid kasta nooca doontaa noqotee oo gurmad inay la soo gaadho guud ahaan gobolka Soor maadaama biyo yihiin nolosha koowaad ee bini aadanku ku nool yahay haddii mar biyo la'aan jirto kolli baadna dee la heli maayo marka waxaan cid kasta wax ka taraysa ugu baaqaynaa qeylo dheer aan ugu jeedinaynaa inay ka soo qayb qaataan Nurid Cali Star TV Laascanood.